aqbalo wax lagu dhigaa ajali waa loo dhintaa awaad awood eeba iskale amuurtana nagu xifdiya adii kale waxaan lahaa mas-uulo aaya iyo aftahankii dowladiyo ninkaa loo wada og yahay inuu yahay aamin weyn oo maarbaan eray ka dhihi adii kale waxaan lahaa aqoon-yahankaa aflaxay allihii koomkan khalqiyo udgoonow nabigii jecel ugaas loo aayay iyo inuu yahay aamin weyn miyaynaan wada ogeyn adii kale waxaan lahaa afar iyo afartan sano dhulkii laga waayay ilin iyo dhammaan eerabood markii loo soo irkaday agaasimihii hawada inuu ambaqaaday oo omaar meesheedii dhigay miyaynaan wada ogeyn adii kale waxaan lahaa adduunka madaxda jira inay ilmahood korshaan been bay u aloogayiine inuu omaar bedelay dadkii soo joogay abid axdigii meeshiisi dhigay miyaynaan wada ogeyn adii kale waxaan lahaa afkaa wixii aad ka tiri hadduu uurkaaga jirin ibliis meeshuu rabiyo ibtala weeyaan ileen afkaa wixii aad ka tiri hadduu uurkaaga jirin ibliis meeshuu rabiyo ibtala weeyaan ileen haddaan wada aamino oo maar yahay wiil asalaa ortiyo gaalaysatuma alaalaaskuna ha baxo maraha ku ileeya gebi ducada aamiin u dhaha inuu alla noo xifdiya awooddiisana la jiro adii kale waxaan lahaa omaarow aad libaax inaad tahay waa ogno ma jira ruux taa inkiray ammaan waad mudantahee ilaaha kula jiro ahow abidkaa mid sare adii kale waxaan lahaa adduunka baaxa dare naga jira afirtaa qiblaba nin walbaba aabihii in buu dhaxal ooga tegay ku yidhi aagaan dhammaan aabbow adigaa iskale agow abidkaa midda adii kale waxaan lahaa iftiinkaan bixinay iyo ujeeddada hadalka dheer haddii aan soo afxiro dhammaan waa wada ognahay halkaan ku abaabayee ka eegtaa dunida idilma jiro amni iyo gargaar adii kale waxaan lahaa ay duur iyo jinni afxiran waxaan diin ka agdhoweyn ayaa ummaddii la haray deergaradkii raggiyo midkaydu arkaa nikhyaar sibay u afduubayaan adii kale waxaan lahaa eernada meel halisku taal dhakhtar agabkii sitiyo ibreeshe bay rabtaa anoon badinayn in hadal waxaan eray ooga bixi ammaan buuxda alhashida oo maar ku aada woolo leh ajir buuxa aadashida oo maar bu aada woolo leh allaah